آدي ولا دعي دقنك إسلامك iyo sida xoolaha islaameed aysan ugu tagrifalin ka dhacday dalka Mareykanka nin muslim ah ayaa nin Kirishtaan u imaaday wuxuu ka qaatay lacag diin ah deyntii markii uu celiyay ayaa xoogaa shilmaad yar ayaa ninkii muslimka ah ku haray muddo markii ay ka soo wareegtay ayaa ninkii muslimka ahaa ninkii waxa uu celiyay lacagtiisii kii gaalka ah wuxuu yiraahday maxaa lacagtan aniga wabi laba u soo celisay kiina wuxuu yiraahday waxaan nafaraysa islaamka daanahay qofka hantidiisa iyo deyntiisa inaanu celino ninkii wuxuu yiraahday macquul maahan islaamkana waxaan ku maqlay dad wax boobo inay wax dhacaan meelaha qabsadaan qariimeysto oo dhaco maahana islaam oo xoolo islaam soo celinay ma maqal wuxuu yiraahday ay runta tahay in arintani kitaabkiina meesha ay ku qoran tahay itus kadib wuxuu yiraahday aniga wuxuu ninkaas nin cilmi badan ma lahayn wuxuu tagay culimada u tagay koobiga soo qaaday waxa uu geeyay ninkii waxa uu ku yiraahday okay waxaan rabaa u dhahay kitaabkii aad ka soo qortay oo aad iga soo koobiyay kitaabkii ayuu keenay in badan ayuu aqriyay aad iyo aad ayuu la dhacay dhaqanka islaamka iyo sida xoolaha islaameed aysan ugu tagrifalin kadib ninkii waxa uu qaatay islaamnimadii ayuu qaatay kadib uu xareysay muddo 4 sano oo jaamacadaha oo Sacuudiga soo aaday diintii ayuu wax ka bartay kii kale ee joogay oo muslimka ah diinta ka aqoon ayaa kii kale waxa uu noqday nin sheekh ah oo weyn oo aad iyo aad looga dambeeyo mas'alooyinka diiniga la weydiiyo hadii jaarna wuxuu ku celcelin jiray hebel ayaa sabab ii ah oo wuxuu dhigay hebel ayaa sheekhiga ah hebelkaas islaamiyayna islaamkii oo soo islaamiyay ayuu wuxuu noqday inuu cilmiga ka barto marka dhaqanka wanaagsan waxa weeye dadka ay diinta u soo jiita marka waxa isagoo darmeena meel walba aan dunida aan ka joogno in aan u noqono islaamka tusaale wanaagsan aan u noqono dadka ay diinta ku qaadan karaan wabillahi tawfiiq wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh